kulankani midowga xisbiyada isbahaysiga siyaasadda Soomaaliya ay ku qabteen magaalada Muqdisho isla markaana ay ka soo qayb galeen Salaadiin aqoonyahano xildhibaano hore iyo kuwa hadda jira waxaa looga hadlay doorashada la filayo inay dhawaan ay ka dhacdo dalka iyo faragelinta shisheeyuhu ay ku hayaan waxayna u soo jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay ka fiirsadaan shaqsiga ay madaxweynaha ay u dooranayaan ayagoona sheegay in qayb ka mid ah musharaxiinta ay wataan dalalka shisheeye haba ugu badnaadeen kuwa dariska la ah Soomaaliya gudoomiyaasha xisbiyada siyaasadda oo ugu horeeyay gudoomiyahooda Cali Maxamed Nuur Cali Timajila ayaa waxay ugu baaqeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay ka fikiraan ummada Soomaaliyeed iyo dalka faragelinta lagu hayo faragelinta dalalka shisheeye Soomaaliya faragelinta ku haya iyo madaxbannaanida doorashada aanu filayno dhowaan inay dhacdo waxay ila tahay annagu Soomaali haddaan nahay maanta inaan ka hadalno faragelin waa yaldarro horaana loo farageliyey horaana loo gacangeliyey horaa loo soo socday maanta gurigeygii baa lagu dhex jiray maanta waxay maraysaa sidaanaan rabnaa ee sidaan yeela berina hadda waxaan u malaynayaa inay dhihi doonaan caruurta iyo Salaadiintii ka soo qayb gashay kulanka xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa iyana waxay ka hadleen faragelinta dowladaha shisheeye ay ku hayaan dalka taasoo ay ku tilmaameen nasiib darro. Maanta Soomaaliya nasiibkeeda waxaa gacanta ku haya xildhibaanada labada gole oo aan u soo dooranay. Waxaan u sheegaynaa xildhibaanada labada gole xildhibaanadu xilkaa haysaan waa amaahwil waa shay dalinni ku ah ummadda Soomaaliyeed baa iska leh anigu waxaan ahay ummadda Soomaaliyeed sultaan ka mid ah sultaankii beesha daaran aanan joogaalaaka Soomaaliyeed. Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin dhammaan midowga xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya kaa oo intiisa badan taabanaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. War saxaafadeed Muqdisho 4/2017 isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed xildhibaano qaran iyo qeybaha kala duwan ee bulshada culimaadiinka odayaasha dhaqanka haweenka iyo dhalinyarada oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho hotel Makaal Mukarama ayagoo ka hadlay faragelinta qaawan ee doorashada Soomaaliya lagu hayo iyo baahida loo qabo isbeddel hoggaamineed ayaa waxay caddaynayaan kuna baaqayaan ayagoo isku duban. Kow, doorashada 2017 waa mid aad ugu muhiim ah dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kuna yeelan doonto saameyn ballaaran sanadaha afarta ah ee soo socda iyo kadibna sidaa darteed xildhibaanada Soomaaliyeed waa inay dareemaan ahmiyadda ay leedahay oo aysan sahlan waajibka ka saaraan badbaadada Soomaaliyeed. Ciise Cabdiciise, Star TV, magaalada Muqdisho.